بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام بيقاهد ولا وجدك لك ملهين خلد هيق فهمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لسيتهاي خلد هيق فهمين. سلام بيقاهد وجدك لك ملهين ور إلا انتنو كالي إريضا نحوم علينا إري إذن كو عصبين يسنهين وحانوا إناد قرتي أما لغوسو قري وآد يابتي waa istiritolow masalaanta khalad laga fahmaa walaalayaal sidaad ogtihiin salaantu waxay ka dhaxaysaa dadka oo dhan ayay ka dhaxaysaa muslim iyo gaalba salaantu way ka dhaxaysaa gaar ahaan muslimiinta gaar ahaan dad isku af ah oo isku luqad ah oo isku diin ah salaantu waxa weeye way ka dhaxaysaa marka waxaan la yaabay salaan intii lagu soo salaamay gadaal laga soo raaciyay khalad ayaga fahmin ujeeddo kale kama lihi arrintaas waxaan malaynayaa inay tahay arrin cusub arrin dhaqanka soomaalida ku cusub inay tahay u malaynayaa waxaana u malaynayaa dad badan inay salaantu khalad ka fahmeen war haddii lagu soo salaamo ma ahan macnaheeda in ujeeddo kale laga leeyahay adiga wax soo salaamaysidna inaad qofka kale u sheegtid inaadan ujeeddo kale ka lahayn oo ay salaam bisa kaa tahay naftirkeeda waa khalad waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo qofka soomaaliga ah ee muslimka ah xaq ayaan ugu leeyahay inaan salaamo asagana xaq waxaan oga leeyahay inuu salaanta igu soo celiyo laakiin sheekadan la leeyahay khalad yaan iska fahmin ilmaha dee riyaal oo ciyaarta naga daaye ya waxaa loo baahan yahay midda kale dad badan waxaa jira dadka u qabta oo fariimaha intay akhristaan aana usoo jawaabin tolow ma kibir bay ka tahay ma waxay ka tahay isla weyni bay ka tahay miya ma waxay ka tahay qofkan ay ignoor ku suubinayaan dadkii qaarkood waxay moodaa ignoorkay khalad ka fahmeen warheedha wax lasaas looma ignoor garayo salaanta layskama ignoor garayo ilaahay wuxuu leeyahy waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha haddii idin laidin salaamo salaan ya mid ka fiican ugu jawaaba ama ku celiya dadkii qaarkood waxaa aad usoo qoraan a s c oo loo soo gaabiya assalaamu calaykum arrintaas waxaa leeyahy naftirkeeda la iska daayo caajiska la iska dhaafo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu kelmad kastaad qortid ajir ayaad ku leedahay maxaa yeelay salaanta waa barako weeye ilaahayna wuuna faray dadka qaarkoodna waxay soo qoreen w c ama waca bay ku jawaabaan markaa la akhriya w c waxaa la dhaha meelaha masqulaha ayaa waxaa la yidhaha w c marka hala qoro asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu oo sax hala qoro haddii kale halayska aamuso kuwa qaarkood waxay kusoo qorayaan hay war ilentan oo kale soomaali kusoo qoraya hay weli waxaa ugu daran marka lagu soo qoro hay sheekh ya weligii intaasoo kale ma aragteen markaas waxay idhahdaa maxaa ugu jawaabtaa kaasa waxay idhahdaa calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu saaxiibkii naasir cadceed oo idin leh xasuusnaada inaad bijkayga laag saartaan islamarkaana rugteeda youtube-ka subscribe saartaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu